waxa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay dib u dhiska iyo dib u casriyeynta masjid jaamaca weyn ee magaalada Ciinaba kaasoo dhawaan la burburiyay si loogu sameeyo ballaarin iyo dib u casriyeyn. Dhismaha masaajidkan ayaa waxaa lagu wareejiyay isla markaasina kafaalo qaaday dib u dhiskiisa ubadkii u dhalay sheekhii weynaa sheekh macalin xirse axmed. waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimmooyinta waaweyn ee gobolka Saraar iyo waxgaradka magaalada Ciinaba, waxayna u duceeyeen ubadkii u dhalay sheekh macalin xirse axmed ayuu kafaalo qaaday inay dhammaystiri doonaan dhismaha masjid jaamaca weyn ee magaalada Ciinaba. bogcadan aan taagannahay waa bogcadii masjid saamaca oo sida dee maaragtay laga soo sheekeeyey in doora iminka inaga dunsanaa intaana uun lagu dhex jiray qaabkii uu masaajidkaasi u dhismi lahaa lagu dhex waxaa markaa adeerto masaajidka ballan qaaday oo inay tuurta u ritaan markaa ku ballan qaaday ilmo macalin xirsi oo ugu horreeyo maxamed macalin ayaa markaa inay masaajidka ilaa dhammaadkiisa ilaa dhexdhexaadkiisa ilaa khatimaadiisa ay wadaan ayay ballan qaadeen. marka horta halkaa waynu ugu ducaynaa u baahan yahay garab la qabtad ilmo macalinna wuu u baahan yahay marka insha allahu tacaala inaguna waynu la qabanaynaa. waxaynu joognaa masjid jaamica Ciinaba oo masaajid qadiimi oo taariikh leh. masaajidkaasi muddo dunsanaa insha allah waxaan rajaynaynaa inuu masaajidkii dib inoogu bilaabmo. masaajidka xoogay uu yar jiitamay insha allah, lakiin waxaan ku rajaynaynaa masaajidkii sidaa laga dhawaajiyey ilaa macalin xisna uga ducaynaynaa allah barakeeyo xoolaha ay masaajidka ku deeqeen ee ku darsanayaan ee beydka ilaah ku dhisayaan. waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka allahu saaro cid allaale cid kasta oo masaajidka cid wax ku darsanaysana waa loo baahan yahay. halkan aan taagannahay waa masjid jaamica Ciinaba ee la dumiyey ee la rabay in la dhiso oo weli bannaan. masaajidka markii hore dee waa la dumiyey wax la doonay in la dhiso masaajidkaasoo taariikh badan oo fara badan leh oon la soo koobi karaynin. marka masaajidka dee dar ilaahay ayaa loo dumiyey, dar ilaahayna waa loo dhisayey, wax kaloo ku jiraan ma jiraan, intaasay ahayd. marka guddidii hoose ee guddi heer gobol uu ka yahay sheekh cali wadaad ka mid yahay waxaa la masaajidka la dhisi maayo ilaa ilma macalin xirsi laga helo saxeex oo ay dadka ula mid ahaadaan. arrinkaas arrin la qaadan kari waaye buu noqday. waanu qaadan kari wadaanu lahay deegaanka iyo waxgaradka iyo maaragtay dadka culimada bindarka ama gobolkan. ilmo macalin masaajidkii iminka iyaga ayaa bilaabaya, iyaga ayaa hadda dhisaya. waan sidnay ninkii ahaa injineerka masaajidkii Ciinaba ugu horreeyey waa masjid jaamicii, waa magaciisuna waxa weeye masjid macalin xirsi weeye. arrimaha soo baxbaxaya masaajidka guddi buu lahaa in badan ayaa la sugayay masaajidka bilowgiisa. masaajidka waxaa haystay waanu soo ogaanay waxaa la yidhi ilmo macalin xirsi ha laga saxeexo. arrintaasi wayna damaqday. ilmo macalin xirsi masaajidka horta ilaahay baa iskale masaajidka, laakiin waxaa ku magacownaa oo hayn jiray gacanta ku hayn jiray macalin xirsi axmed ciise. anigu waxaanay ardaydii ka aflaxday ee wax ku baratay. ninkii masaajidka siyaasad ma leh, waxa weeye hor ilaahay ayaa masaajidka loo dhisayaa. ilmo macalin xirsi masaajidka iyagaa ka mas-uula, gacantana iyagaa ku haynaya, warqadna laga saxeexi maayo. waxayna ballan qaadeen markuu masjidkaasi dhammaado mu'adinka iyo iimaanka iyo ninka caruurta waxbaraya intaba inay u kafaalo qaadanaya. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa ina macalin xirsi inamada ilmo macalin xirsi ay ballan qaadayna. waxaanu ilaahay uga baryaynaa ilaahay haddii sidaa ay u ballan qaadeen ilaahay ugu fududeeyo. masaajidka dewaa la dibiyey waxaana loo dibiyey qurxintiisa. jaamac boodacadee warbaahinta qaranka Somaliland Ciinaba.